دوكا مقالة من ياب بلس بدنا تشيك فراي يقدميها تقبل اللي هذا مقالة من ياب بلس بدنا تشمع عثمان أي ما تسيب وذا جرا وح أي هم بليه ودرا مذا حينها عصب دولة فدرال قصمة عليا بدنا حسر الشيخ محمود أو أي برمان كويت مناد أي دورتين إنه هو جامي أفرت السنة يسوس عطية وشعب قصمة عليا ذا كعت ذي إلى لش غير مذا حضاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته I just want to take a time today to congratulate our new elected Somali elected Hassan Sheikh Mohamud. My colleague and I are here, and it's really important to see a peaceful transition, and we just want to congratulate him and wish him a good luck in the next 4 years. And I want to congratulate every Somali diaspora here. It's wonderful. So here, Mayor Jacob, who also has a couple words to take. Mahat Senate Council Member Jamal Osman, Salam Aleikum, Magaigawa Jacob Fry, Doka Magalada of Minneapolis. And similarly, I want to say a big congratulations to the newly elected President Hassan Sheikh Mohamud. This is a big deal in the peaceful transition of power. It is super important to have that every step of the way following an election. And a huge congratulations to the newly elected president and to the entire state of Somalia, nation of Somalia. You know, our Somali diaspora here in Minneapolis is of so critical importance. And so we want to make sure that we are partnering every step of the way. And to the newly elected president, congratulations. We've met before here in Minneapolis. And very much look forward to partnering with you going forward. gudoomiyaha degmada lixaad iyo duqa magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen madaxweynihii ka horreeyay ee 5 sano iyo 3 bilood dalka maamulayay sida wanaagsan oo dimuqraadiyad leh oo xilka ku wareejiyay aad baa u mahadsantihiin maanta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha ee cusub ee Soomaaliya Hassan Sheikh Mohamud waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha farmaajo soo hayay dalka waxaan ku baraarujinayaa insha Allah ummada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan madaxweynaha soo dhaweeyaan si nabadgelyo ah oo wanaagsan dalkeen uu marba u hormaro anagu qurbaha jooga dadka qurbaha jooga rool weyn bay ka ciyaaraan waxaana jecelnahay mar walba aragno dalkeena inuu hore u socdo marka congratulations president Hassan Sheikh Mohamud doorashada Soomaaliya ka dhacday maalintii shalay ahayd oo ku beegnay 15 May ee golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku doorteen mudane Hassan Sheikh Mohamud madaxweynihiisa sideedaad haddana markii labaad baarlamaanka 11aad cod aqlabiyad leh ay u doorteen madaxweynihii 10aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo dhaweeyay gudaha iyo dibadda waxana gobolka Minnesota ka mid yahay gobolada shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda ay doorteenba si isku mid ah ay u bogaadiyeen doorashada iyagoo alle uga bariyay inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ee uu bulshada Soomaaliyeed u qaaday hambalyada iyo dabaaldegyada ka socda dunida dacalada ee lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mohamud ayaa waxa ay qayb ka tahay hambalyada uu u diray duqa magaalada Minneapolis iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis mudane Jamaal Cusmaan Daakin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka